السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته والكني هو الدنيا توانيفو وقد قال سعطان وراركي قدن بيه عالم كي الصومالي ده قدو بضاه أن هل كان يدين كسو قد بن دوننا وحاكم إنو غندر رجل زراها قدن كيتوبيا أبي أحمد علي ومالنتي شليتا هيد سفر شقو ودمر دورة وقاردن أفريكا كويا لكومري أيا ديبغو لابتاي ودن كيسا إثوبيا كلا مدي او مدحدا سيلاي شاي او قار كود حوغيها ندين سو قد بيناي إيا سيدو كلاتو كدي ماركي ودن كيسا كلا لابتاي وحابيه ورزو لزاروه الشاقين اي مدحدا سيكا ودا حدلين ايان هلقا ندين كسو قد بيندونا وحا كلاتو وان هلقا ندين كسو قد بيندونا وراركي ودن بيييه اي لحري رد دقال لدي ودحيي سو مالي دا إيا عان فارتا اي قبل كسيتي كسعودي garahaana degmada garbaciisa iyo deegaanka hoostag waxa kale oo aan halkan idin ku soo gudbin doonaa dagaalada ka socda dhinaca waqooyiga wadanka Ethiopia oo wali halkoodii ka sii socda iyo wararkii ugu dambeeyay ee la xiriiray dagaaladaasi waxa kale oo aan isna idin soo gudbin doonaa dhinaca deegaanka Anfarta ee goobaha ay xuduuda kala leeyihiin deegaanada Tigrayga dagaalada ka socda iyo xaalad culus oo halkaasi ka taag qodobada kale ee aan soo qaadan doono waxaa ka mid ah dadka ka soo jeeda deegaanada Tigrayga wadamada caalamka ku sugan sidii barnaamijkan ku riyaan idin ku sheegney waxa ay maalmihii la soo dhaafay wadeen dibad baxyo waaweyn qayb waxa ka dibad baxaasi mid ay kaga soo horjeedaan wadanka Turkiga oo dad badani ay leeyihiin gulf culadeed oo dhinaca diyaaradahan duuliyaha lahayn ayuu ku qaadi doonaa kooxda TPLF qodobadaas iyo kuwa kale too ayaan halkan idin ku soo gudbin doonaa muqaalkan la sii wadaaga asxaabtiina waa isniin taariikhduna ay ku beegan tahay 30 bisha 8-aad August sanadkuna uu yahay 2022 kuwaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaan halkan idin ku soo gudbin doonaa ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali ayaa kulana uu maalmihii la soo dhaafay amma baan idhaahday safar shaqo maalintii shalay tahay wadankiisa kaga soo anbabaxay waxa uu ku maray dhowr wadan oo wadamada qaarada Afrika ku yaal taasi oo in badan oo ka mid ah wadamadaasi aan horey loo sii ogeyn inkastoo laga wareelay ra'iisul wasaaraha oo ku sugan wadanka Uganda kadib markii uu madaxweynaha wadanka South Sudan uu maalmo ka hor ku booqday magaalada Addis Ababa ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia isaguna waxa uu bilaabay booqasho la xiriirta xaaladda wadanka Ethiopia iyo wadamada dariska la wadamada qaarada ee ku yaala kuwaasi oo uu ka doonayay in uu xulufaysi iyo saaxiibtinimo uu ka helo ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia waxa ay wararku sheegayaan inuu la kulmay madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Rwanda Paul Kagame waxayna mas'uuliyiintan ka wada hadleen xaaladda guud ee wadanka Ethiopia iyo wadamada qaarada ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali waxa uu waday fariin ah in wadankiisa laga taageero kooxda TPLF oo falaaga sidii ay dawladdu uga adkaan lahayd urur goboleedka midowga Afrika iyo ergeyga oo magacaabayna looga garabsiin lahaa sidii xal loogu heli lahaa xaaladaha guud ee wadankiisa ka jira urgoboleedka midowga Afrika ayaa tallaabooyin la filayaa inay maalmaha soo socda arrimahaasi ka qaadaan waxa uuna ra'iisul wasaaruhu doonayay inay arrimuhu dhankiisa u janjeersadaan oo waxa uu raadinayaa xulufaysi iyo saaxiibtinimo arrimahaasi la xiriirta madaxdii kulamadan wada yeesheen ayaa wararku sheegayaan inay sheegeen si toos ah dawladda federaalka wadanka Ethiopia ula shaqeyn doonaan iyada oo ra'iisul wasaaruhu wadanka Kenyana si maray oo halkaasi iyadana dadka wadanka madaxweynaha wadankaasi Uhuru Muigai Kenyatta uu kulan kula yeeshay ayna ka wada hadleen xaaladda guud ee wadamadan oo darisa mudnaanta koobaad wadamada uu siinayay waxaa ka mid ahaa wadanka Kenya oo ay daris yihiin dawladaha sida tooska ilaa iyo hadda u taageeray ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed iyo tallaabooyinka uu qaaday kadib markii sida uu sheegay ciidamada militariga waqooyiga wadanka Ethiopia ku sugan ay kooxda TPLF weerartay ayaa waxa uu ka mid ahaa wadamadii uu soo maray ra'iisul wasaaruhu kadib markii uu ku laabtay magaalada Addis Ababa ee ra'iisul wasaaraha saldhiga ee xarunta wadankiisa ayaa waxa uu sheegay in uu kulamo kala duwan oo guuleystay madaxdaasi la soo yeeshay waxa uuna sheegay in dhammaan qodobadii ay ka wada hadleen oo xiriirka wadamada iyo sidoo kale sidii garab la isoga kaashan lahaa xaaladaha guud ee wadamada geeska muddooyinkii u dambeeyay ka soo kordhayayba ay dhinacyadaasi si weyn u soo dhaweeyeen
dawladda federaalka Ethiopia waa si wada galangalkeeda siyaasadeed ay ku doonayso xulufaysi iyo xal u helid xasaradaha ka aloosan xaaladda guud ee wadankeeda ka taagan. Kooxda TPLF afhayeenkeeda Getachew Reda oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynihii hore ee wadanka Nigeria ee loo magacaabay ergiga midowga Afrika uu wakiilanayo dhexdhexaadinta kooxda TPLF iyo guud ahaan dadka shacabka ama dawladda wadanka Ethiopia iyo qalalaasaha wadankaasi ka taagan ergiga gaarka ee midowga Afrika u magacaabeen inayna marna aqbali doonin. Waxa uu sheegay inaan laga yeeli doonin in ay markii hore dagaalka TPLF lagu qaaday ay qayb ka ahaayeen oo ay ogolaadeen, haddana ay dhahaan dhexdhexaadin ayaan ka noqonayna arrimahaasi. Waxa uu sheegay in ayna suurtagal ahayn cid ku dilaysa dilkaagana markii hore bannaysay in ay ku dhexdhexaadiso, oo uu ku eedeynayo inay dawladda federaalka Abiy Axmed uu hoggaamiyo ay garab siinayaan. Waxa uu sheegayaa in keliya ay suurtagalnimadu tahay cid ka madax bannaan midowga Afrika cidda dhexdhexaadin karta haddiiba ay suurtagal noqoto in dhexdhexaadin dhinacyadan laga dhexabuuro, sida uu hadalka u dhigay Getachew Reda. Dagaaladii ugu dambeeyay ayuu sheegay in ay guulo waaweyn ka gaareen, iyada oo ay sheegay in beesha caalamka iyo dawladda Maraykanka iyo wadamadaasi ay u gudbiyeen waraaq ka hadlaysa cidda ay doonayaan inay dhexdhexaadiso iyo weliba qaabka ay suurtagalka u tahay in loo dhexdhexaadiyo. Intaba weli dunida 24 ayaad si toosan noogala socotaan. Dagaaladii u dhexeeyay Soomaalida iyo canfarta ee ka socday deegaanada degmada Garba Ciise iyo deegaano kaleeto hoose oo gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan ayaa maanta xaaladu ahayd mid degan kadib dagaalo culus oo maalintii shalayta ahayd dhacay oo gobolku isugu dhacay ciidamadii halkaasi isaga soo horjeeday. Dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ciidamadiisi ayaa guulo waaweyn halkaasi ka gaaray, sida ay sheegayso warbaahinta maxalliga ah ee madaxa bannaan iyo tan maamulada inta. Waxa ay sheegayaan in gobolku isugu dhacay iyadoo dagaal culis uu socdo, dhinacyadana midba midka kaleeto uu doonayo in uu guul xaadle ka gaar. Maanta wax dagaalii haba yaraatee kama aysan dhicin Garba Ciise iyo agagaarkeeda, waxayna canfartu hadda doonayaan maadaama oo culaysyo kala duwan shalay iyo maalintii ka horreysay ba ay soo gaareen in dagaalka lagu soo dabaalo dhinaca wadahadallada. Waxayna wararka qaarkood sheegayaan in dowladda federaalka Ethiopia ay fariimo u gudbisanayaan ay leeyihiin war nimankan hana laga soo gaaro dagaal ayaa dhinaca kale naga haystee deegaanadooda, haddaan u dayno oon uga soo baxno oo dadkooda ku soo ceshadaan mana daynayaan, iyo warar kale oo dowladda federaalka inay soo dhex gasho hadda ay codsanayaan. Taasi waxay ku timid maalmo kooban oo midnimada deegaanka Soomaalida iyo ciidamadiisu ay isla jireen, dadka shacabkiina ay taageero xooggan u muujinayeen sidii xal ay u heli lahaayeen dadka deegaanadaasi degan ee muddooyinkii u dambeeyeyba rafaadka badani ku haystay xaaladda halkaasi ka taagan. Dagaalada ka socda waqooyiga wadanka Ethiopia weli halkoodii ayay kasii socdaan, iyada oo dagaalo culusi ay maanta ilaa shalayta halkaasi ka dhaceen deegaanka Amxaarada, gaar ahaan gobolka Koonfurta deegaankaasi ee xuduudda la leh deegaanada Tigreega, ayuu dagaalka u culusi ka socday maalmihii lasoo dhaafayba. Waxayna dhinacyadu kala sheeganayeen guulo kala duwan, iyadoo dowladda federaalka Ethiopia ay sheegayso in ay gebi ahaanba deegaanada Amxaarada ka xoreysay kooxda TPLF, laakiin waxay sheegeen kooxda TPLF inay gebi ahaanba arrimahaasi yihiin kuwo waxba kama jiraana, dagaaladuna ay socdaan wax guul ah oo laga gaaray haba yaraatee aysan jirin, bale iyagu ay guulo kala duwan gaareen. Waxay sheegayaan in guulaha ay gaareen ay muujinayaan in maamulka Abiy Axmed uusan ahayn mid tabar badan haya marka la fiiriyo xaaladda guud, laakiin dowladdu iyo maamulka Amxaaradu intaba waa ay beeniyeen gebi ahaanba arrimahaasi. Dagaalka ugu culus waxa uu ka socdaa dhinaca deegaanka Canfarta iyo kan Tigreega, waana midka ay ku doonayaan in ay ku qabsadaan dhinaca deegaanka Canfarta iyo weliba wadada xiriirisa wadamada Jabuuti iyo Ethiopia khadka tareenka, halkaasi oo ay doonayaan in dowladda federaalka ay culays aad u ballaaran ka saaraan si ay xal arrimahaasi ugu helaan. Dowladda Jabuuti iyo weliba dowladaha kaleeto ee deriska la Ethiopia
oo ay ku eedeynayaan inay dowladda si gooni ah ugu xaglinayaan ayay iyadana doonaysaa inay culay saaraan oo ay ku qasbanaadaan in iyaga ay la shaqeeyaan kadib markay xuduudahaasi helaan. TPLF waxay dhinacaasi karkaarada u jabsatay kadib markii ay gobolka Koonfurta ee raayaha ay suurtagal u noqon weyday inay qabsato iyo xuduudda u dhaxaysa Eritrea, Suudaan iyo Ethiopia, halkaas oo ay fursad weyn u arkaysay colaadana kasoo hurin kartay. Dowladda federaalka iyo Eritrea ayaase halkaasi si weyn u xiray oo suurtagal uma noqonayso inay gebi ahaanba halkaasi ka gudbaan. Dagaaladaasi culus ee dhacay dhinacyadu ilaa iyo hadda wax waro rasmi oo laga hayo ma jiro, laakiin dagaalo hubka noocyadiisa kala duwan laysu adeegsanayo oo laysku riiqmay ayaa halkaasi ka socda. Waxa ay dadka deganada Tigreega ka soo jeeday wadamada caalamka ku sugan dibadbaxyo kala duwan ka dhigayeen wadamadaasi, iyagoo dowladda Turkiga ku eedeynaya in diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn ee droneku ay ka qayb qaadanayaan dagaalka lagula jiro kooxda TPLF, amaba ay diyaar garow xoogan ugu jiraan sidii ay dagaaladaasi uga qayb qaadan lahaayeen. Madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa dhowaan waxa uu sheegay inuu kaalin ka qaadan doono xaaladda ka taagan waddanka Ethiopia iyo colaadaha sidii xal waara loogu heli lahaa, iyo weliba tan la xiriirta arrinta biyo-xireenka wabiga Niil ee khilaafka weyn ka dhex abuurtay wadamada Suudaan iyo wadanka Ethiopia. Sidoo kaleeto waxaa wararku ay sheegayaan in dowladda federaalka ee Ethiopia ay bilaabayso qorshe la xiriira sidii kooxda TPLF dhinacaasi looga ilaalin lahaa, iyo wadada Jabuuti iyo Ethiopia xiriirisa oo culays badani uu kaga iman karo haddii ay suurtagal u noqoto kooxda TPLF inay halkaasi qabsato. Tan iyo kulantii dambe waa Bahda Dunida oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.